hay'adda laan qeyrta cas qeybteeda magaalada Burco ayaa waxaa ka ashtakoonaya oo ka cabanaya dadka danyarta ee ku nool xaafadda la yiraahdo Daalo oo ka mid ah magaalada Burco. Waxaana ay ka ashtakoonayaan guddoomiyaha laan qeyrta cas ee magaalada Burco. Wariyahalkaasi nooga soo warama Shaakir Cabdi ayaa faahfaahinaya. Dadka danyarta ee ku dhaqan dhulka loo yaqaano Daalo ee ka tirsan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan ka muujiyey guddoomiyaha bisha cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil, kuwaas oo sheegay inay ka rareen dhulkii ay deganaayeen dadkaasi danyarta. Sidoo kale waxa ay baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii: haddii beedankeeda le waxaan leenahay ninkaan ugu tacadiyaya ee waagii baryaba waxaan kugu dhici ciidanka noo soo kaxaysanaya ee waagii baryaba waxaan kuuri noo soo hubaynaya askarta. Waxaan doonaynaa madaxweyne inaad ninkaanaga qabato oo annaguna wixii aanu xaq u leenahay aad na siiso, isaguna wixii uu xaq u leeyahay aad naga mariso. Haddii aad meesha madaxweyne isaga uu leeyahayna waajibkayga in nala kala mariyo, annaguna aanu halkii bini'aadanka dadka kaleba la geeyey in nala geeyo oo si wacan haddii beedankeeda leeyahay naloo kala xaq mariyo. Dad baahan baanu nahay oo dawladda iyo hay'adaha iyo shicibka dintaba u baahan, intaba u baahan. Noobuu soo sheegi, noomuu iman maalin wax namuu tarin, nama waanin. Intaanu ku jirray buu guryaha iyagii aanu ku jirray sharci u samaystay, sharci nagu dul samaystay oo lacag fangareeyo nin walba inuu geeyo sharci nagu dul samaystay. Beenbeena ayuu nagu dul samaystay. Wuxuu yidhi dadka anaa dejiyey, wuxuu yidhi anaa jingadaa saaray, wuxuu yidhi anaa u soo xaaday, wuxuu yidhi anaa ka kireeyey. Waa Cabdi Cawil baa la yidhaahaa, Cabdi Cawil. Hadleen dad badan baa hadlay, maati baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay. Waxaanu soo galay 1995 ayaan anigu halkaas soo degay anoo laba caruura wata. Maantana waxaan haystaa 10 caruura, 10ka caruura xaafadda Daalan ku dhalay. Annaga odagan Cabdi Cawil noloshiisa intuu soo hor istaagay namu odhanin guryahan anigaa leh iyo anigaa dhistay iyo jiingad baa ii saarteen toona iyo waashmaan ii ahaada toona. maalintii aanu guriga soo degnay ee aanu nimi aanu balaqsanaan halkaa ku dhacnay wuu joogay. intuu noo yimidna muu odhanin. anaa adeer guryaha leh aniga ayaa igu jiray sanad. hadduu leeyahay intuu noo dhisu noolan lahaa ii gala. qof waliba dhulka ayuu kala kacay. isaga ayaa dhistay, isaga ayaa hagaajistay. wixii yaraa ee aanu haysanay iyo wixii yaraa aanu urursanay iyo wixii muslimna siiyey kharaabadahaas ayaanu ku dhimaynay oo aanu ku qabyo tirnay. Cabdi Cawil nagu soo jaheeyey madaxweyne naga qabo, madaxweyne naga qabo, waxba naguma leh, midna wax naguma leh, midna wax laguma leh. waa naloo soo shuray koo, waa naloo heshiiyey, biyihii buu naga qubay, ciyaalkii buu naga laayey, meheradii buu naga dumiyey. madaxweyne naga qabo. ugu dambayntii mar aan isku dayna in la xiriirno guddoomiyaha bisha cas ee gobolka Togdheer Cabdi Cawil ayaa noo suurtagelin. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka RTN, Burco.